dib u milicsiga dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee saaxada siyaasadda Soomaaliya midda amniga iyo horumarada ayaan ku eegi doonaa warbixino taxane inoo noqon doona oo maalmahan idaacadda Risaale si toos ah ay idinkugu soo tabinayso. haddii aan ku horeyno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan ka dhacay Soomaaliya talaado Janaayo labadeedii guddoonka aqalka sare ayaa waxa ay si kulul uga hadleen weerar lagu qaaday guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. war ay soo saareen aqalka sare ayay ku amreen wasaaradda gaashaandhigga in si degdeg ah u horgeyso maxkamadda ciidamada qalabka sida askartii ka dambeeyay weerarkaasi inkastoo arintaasi aanay dhicin. Arbaco Janaayo saddexdeedii siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka baaqday inuu hortago maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo loo ballansanaa. maxkamadda ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday go'aankii ay horey u gaartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa in aan wax racfaan ah laga qaadan karin dacwadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaana loo fasaxay xeer ilaalinta inay sii wataan baaritaankooda la xiriira eedeymaha ka dhanka siyaasigaasi. sidoo kale maxkamadda ayaa ka mamnuucday safarada dibadda ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur intii uu socday baaritaanka la xiriira dacwadihii loo haystay. saqdhaxe habeen Arbaca taariikhdu ay ku beegneed Janaayo saddexdeedii 2018 warar soo baxay ayaa xaqiijiyay in 3 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xilalkii laga qaaday. wasiiradaasi waxay kala ahaayeen Yuusuf Garaad Cumar wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu bedelay Danjire Axmed Ciise Cawad oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Mareykanka. waxaa kaloo xilka laga qaaday Cabdi Faarax Saciid Juxa wasiirkii arrimaha gudaha waxaa lagu bedelay injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo ahaa nin ganacsade in muddo ku noolaa dalka Kenya. sidoo kale waxaa xilka laga qaaday Qadra Axmed Ducaale wasiiradda ganacsiga waxaa lagu bedelay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo horey u soo noqday wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. xilka qaadistaasi waxa ay soo shaac baxday subax Khamiis aroor hore ah. maalin kadib ayaa wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Saciid Faarax Juxa oo ka hadlay wareegtada xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday oo xilka looga qaaday wuxuu sheegay inuu idaacadaha ka maqlay isagoo oo ku sii socdo garoonka diyaaradaha aadan cadde si uu u qaban qaabiyo safar madaxweynaha uu ku tagi lahaa magaalada Garowe. isniin Janaayo 15keedii Al-Shabaab ayaa markii u horeysay war ka soo saaray mowqifkooda ku aadan Sheekh Muqtaar Roobo Cali Abu Mansuur oo wada hadal xilligaasi kula jiray dawladda Soomaaliya isla markaana isku soo dhiibay bishii Agoosto ee sanadkii hore 2017 bil kadib markii uu Mareykanka ka saaray liiska argagixisada. afayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raaga Cali Dheere ayaa sheegay in muddo ah uu soo jiray kala duwanaansho u dhaxeeya Al-Shabaab iyo Muqtaar Roobo isagoo xusay inuu isagu jiray dhowr arrimo oo ay ka mid yihiin caqiidada iyo arrimaha ku aadan hay'adaha ka howlgalaya deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. taasina ay keentay waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ku kala aragti duwanaayeen Roobo iyo Al-Shabaab. maalin Khamiis Janaayo 18keedii gudaha dekedda magaalada Muqdisho ayaa lagu dhex toogtay sarkaal ka tirsanaa ciidamada badda oo lagu magacaabi jiray Generaal Saciid Aadan Dheere Saciid Marino. sarkaalka la dilay oo maamulayay qayb ka mid ah dekedda waxaa lagu magacaabi jiray Saciid Marin kaas oo si weyn looga garanayay dekedda. sarkaalkan waxaa dilkiisa ka dambeeyay nin isaga ku xigeen u ahaa iyadoo oo ninkaasi gacanta lagu soo dhigay. maalin Jimco ah 19kii bishii Janaayo 2018 dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ilaa 32 caruur ah ay ka soo badbaadiyeen Al-Shabaab kadib weerar ay ku qaadeen iskuul ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. maalin Axada Janaayo 21keedii 2018 sanadkan sii dhamaanaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo horey u ahaa wasiirka warfaafinta iyadoo dhammaan xilalkii laga qaaday xubnihii hayay xilalka gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. wareegtada ayaa lagu sheegay in soo jeedin ka timid wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya loogu magacaabay Cabdiraxmaan Yariisow xilkaasi. waxaa kaloo la magacaabay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka ammaanka iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Tuulax. sidoo kale waxaa la magacaabay Xuseen Maxamed Nuur oo loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka iyo maaliyadda.
waxaa kaloo la magacaabay Marwe Basma Cumar Axmed oo loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo sidoo kale Aadan Sheekh Cali Fiido oo loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud halka xogayaha guud ee gobolka Banaadir loo magacaabay Cumar Cabdirasaaq Xuseen waxaana si toos ah xilkii looga qaaday gudoomiyihii gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed iyo xubnihii kale ee la shaqeynayay ku-xigeenadiisa kadib markii maalmo ka hor Taabid uu sheegay kadib markii gobolka Banaadir lagu doortay oo gudoomiyaasha ay doorteen sida uu sheegay أحد جناية كوي لباتن كيدي قدوميه هوري مامل كقبل كبنادر تابد عبد محمد أو كهذا مركي وهوريسي خلاف كصباح الكقادستيسي سوق لدحقة ليسقي مدحتوية الصومالية أيها شيء انقلاف كأسلحان وكوها يلبق قضب تابد أيها شيء قضب كوهري خلاف كان وها حسلوني ذا عاصمة أو سيدا وشجاهد أرنس جود يسجار أهبا وبهن نبضوني ما يضع الله إلى ينبضي سرين تشرعك qodobka labaad ayuu ku sheegay shirkii wadatashiga ee nabadda iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ahaa shir dhinacyo kala duwan ay aragtidooda ku soo bandhigi lahaayeen oo reer Muqdisho ah laakiin arintaasi aanay suuro gelin talaado Janaayo 30keedii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa wareegtadii ugu horeysay uu soo saaray waxa uu si rasmi ah uga joojiyay dhismaha ka socday dhulka danta guud ee Biyaasa Liibaro ee ku yaala aaga ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab gudoomiyaha ayaa hay'adaha ay qusayso ku wargeliyay joojinta howlaha dhismaha ee socdo waxaana uu tilmaamay in aan loo dulqaadan karin in hantida qaranka si gaar ah looga faa'iideysto talaado Febraayo 6deedii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal la xiriirinayay qaraxii 14 Oktoobar ee sanadkii 2017 ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho maxkamadda ayaa tan wixii ka dambeeyay qaraxaasi ku howlaneed baarista sida uu u dhacay qaraxa iyo waliba dadkii ka dambeeyay waxaana ay ugu dambeyn riday xukunno isugu jira xabsi daa'in xarig iyo eedeysanayaasha qaar oo la sii daayay kadib markii wax dambi ah lagu waayay maxkamadda ayaa Xasan Aadan Isaaq Cali ku riday xukun dil toogasho Cabdullaahi Ibraahim Xasan Absuga oo maqan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in Cabdiwali Axmed Diiri waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana dhammaantood waxaa lagu eedeeyay qaraxii Soobe inay ku lug lahaayeen Jimco Febraayo 23keedii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weeraray barta kontarool ee ciidanka ay ku leeyihiin isgoyska Sayidka iyo sidoo kale hoteelka Doorbin ee magaalada Muqdisho dableyda Al-Shabaab ka tirsaneed oo isgoyska Sayidka xoog ku soo maray ayaa ugu dambeyn lagu dilay nawaaxiga golaha shacabka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay ugu tala galeen qorshahoodan uu ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya sidoo kale weerar kale oo lagu qaaday hoteelka Doorbin oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa halkaasi ku qarxay waxaana tirada guud dadka ku dhintay qaraxyadaasi ay noqdeen 30 ruux sida saraakiisha dawladda ay sheegeen intaas ayaan ku soo koobaynaa dhageystayaal qaybta koowaad warbixino taxana inoo noqon doona oo aan dib ugu eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya sanadkan sii dhamaanaya هذا فبراير 6deedii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal la xiriirinayay qaraxii 14 Oktoobar ee sanadkii 2017 ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho maxkamadda ayaa tan wixii ka dambeeyay qaraxaasi ku howlaneed baarista sida uu u dhacay qaraxa iyo waliba dadkii ka dambeeyay waxaana ay ugu dambeyn riday xukunno isugu jira xabsi daa'in xarig iyo eedeysanayaasha qaar oo la sii daayay kadib markii wax dambi ah lagu waayay maxkamadda ayaa Xasan Aadan Isaaq Cali ku riday xukun dil toogasho Cabdullaahi Ibraahim Xasan Absuga oo maqan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in Cabdiwali Axmed Diiri waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana dhammaantood waxaa lagu eedeeyay qaraxii Soobe inay ku lug lahaayeen Jimco Febraayo 23keedii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weeraray barta kontarool ee ciidanka ay ku leeyihiin isgoyska Sayidka iyo sidoo kale hoteelka Doorbin ee magaalada Muqdisho dableyda Al-Shabaab ka tirsaneed oo isgoyska Sayidka xoog ku soo maray ayaa ugu dambeyn lagu dilay nawaaxiga golaha shacabka Al-Shabaab waxa ay sheegeen in weerarkaasi ay ugu tala galeen qorshahoodan uu ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya sidoo kale weerar kale oo lagu qaaday hoteelka Doorbin oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa halkaasi ku qarxay
waxaana tirada guud dadka ku dhintay qaraxyadaasi ay noqdeen 30 ruux sida saraakiisha dawladda ay sheegeen. intaas ayaan ku soo koobaynaa dhageystayaal qaybta koowaad warbixino taxana inoo noqon doona oo aan dib ugu eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya sanadkan sii dhamaanaya.